dadka daba gelin oo qoriga qaadan oo horaday waa laydigu soo duulay anigu waxaan xogogaalaa ay dhulbaatay rugudiisii aagu ku dhishaan u dhaafay inuu dhulkiisii camuuddiisa joogaayo abar jaalo shabkii ku dhacay ciidanka qaranka ayay waxay leedahay doonaysaa inay u aarto shabkii ku dhacay waxaweye muuse bixiyo qaranka ayay doonaysaa inay u aarto dhulayleeda iyo camuuday leedahay dooni maysa inay difaacdo waxaweye daandaasiba wadaa dagaal bay wadaa xumaan bay wadaa saxle abar jaalee ku waantooga sax halkii suldaan maxamuud guuleede waxay noqonaysaa halkaasi dekad yar sidii dowl ilaaliyo qaranay u ahaayeen berigi dekada yar ayay dekad yar noqonaysaa kaashika halkaa lagu kala wareegayaa sax bagaashka halkaa lagula kala wareegayaa adhigaa lagu kala iibsanayaa halkaasaa dekad yaroo qalalan inoo noqonaysa halkaasaan baamishari ka helaynaa baabuurteenu halkaasay ka baxaysaa rakaabka boosaas u socda waxaa la keenayaa qoruluguda halkaasaa laga qaadayaa wuu hodna halkaasay ka gelaysaa ama waxaa la keenayaa gubeesiyo urda baa la keenayaa iyo meesha layaa gubees dhexdeeda halkaasa laga qaadayaa inaka halkaa ilaahay wasinkii inaga maqnaa dekadeenii adhigeenii waxaa lagu cashuurayaa berbere ayaa ilaahay xaggana inaga siiyay dekad yaro qalalan ayaa ilaahay inaka waa inoo dan inaka dhulbaanta inuu qoo waa inoo dan waayo baamisari baa inaga dhexeenaya waxaweye xiriir baa inaga dhexeenaya waxbaynu isdhaafsanaynaa baamisari baynu isdhaafsanaynaa dhaqaalaa inaga soo kala gelaya dekad yar ay cada yar bay noqonaysaa tii dhaqashada oo kale ma garad nacam marka waxaan kusoo gabagabaynayaa war soomaaliyay gacmaha isqabsada meel kastaa joogta war soomaaliya ilaahay ha laga yaabo war nin kastoo dhegaysanaya nabadda ha ka qayb qaato walaalkii ha la hadlo inaadeedkii ha la hadlo eelkiisii ha la hadlo oo dhaayo xeradaaba jabtay ninkaa nabadda ka shaqaynow oo dhaayo xeradaaba jabtay nin kastoo hadla oo baraha bulshada ka hadlana intaa sawirkiisa sawirataan oo nabadda kasoo horjeesta facebooka soo dhiga oo soo dhaliila maanta adduunyada facebookaas iyo baraha bulshada ayaa laga hagaa inta badan oo dadka laga buushkareeyaa muuse biixi wuxuu ku fashilmay dowladnimadii ishaaqnimadii wuu ku fashilmaa dhaqaalihi buu ku fashilmay isku hayntii qaranka somalilan buu ku fashilmay somalilan maalin dhawoota haddaan ilaahay badbaadin garxajisna goonni u gaaya abar jaclina gooni arabna gooni samaroonna gooni ay u gaaysa maalin dhow shan maamul gobolood ayay somalilan noqonaysaa haddaan ilaahay badbaadin oo talaxumada muuse biixi iyo saleemaan gaal iyo inanka ahin ilaahay ka badbaadin nimankaasina waxay doonayaan inaanay dalle ka tegin dadna ka tegin dadkana la laayo waxna u dilaan wayana la laayo dhaqaalahana dadkana qaar gaajoo baktiyaana isi soo deldeleen oo imikaba ay dhacday argeysiyo burcaba qaarina isi soo deldeleen gaajo dadkii u dhimanayo haraad u dhimanayo shaqala-aan u dhimanayo waddankii maalintii neto wankee lasoo galay ayaa ka wanaagsan oo ka sixir jabneed oo ka qabooweed maanta dalkeeni iyo dadkeeni maxaan u sheegayaa qurbajoogta rasaasta soo iibinaysa qoryaha soo iibinaya baaburta soo iibinaya war dadkiina somalilan jooga ee baahan wax soo tara dadkiina somalilan jooga ee baahan wasoo tara maanta wuxuu yihi ina riyaraac soomaaliya nagu soo duushay soomaali weyn baa nagu soo duushay ina riyaraac waxaan leeahay soomaaliya may soo duulin haddaa doonaysa inay soo duusho anigaa soo kaxaysanayo waxaweye soo horkacaaya haddaa doonaysid soomaaliya inay soo duusho waxaweye taarood oo keliya ayaa dowladda somalilan iska celin kari weyday soomaali weyn hadday soo duusho iyo dowladda somaliaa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 
دوام شاء الله صح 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 صح
dalka waxa haysta marina xamar soo marin bay may may wadadkii hawayay dadku waxa ka soo intifaacay waxay wax ku soo bartay waxa dibadda loogu diray inay ka eryeena bixi xamar siyaas barraw diray dibadda sax ma garaasa ha marka dadka meesha joogaba ha maalina buuri alee halka jira alee kii wasiirka loo magacaabe afhayeenka ahay buuri ha maxaakiimtii buu ahaa maxaakiimtii Itoobiya la dagaalamaysay buu ahaa markii dambe xamar buu soo galay adigu qoladii markaa joogtay buu raacay dowladii shiinaya la caafiyay sax ma garata ha marka dadka meesha joogaaba waxa weyn inaan xamar ka iman yahay inaan xamar ku soo shaqeeyay ma jiro dadka iyo dalkana waxa baabiyeen 80 jir iyo 90 jir iyo 70 jir sax ilaahay waxaan ka barayaa ha ninka 70 gaadhay inta gaadhay nool ilaahay qabto aamiin oo dadka iyo dalka kala xumad ay ku hayaan ilaahay ka hor raajiyo sax ayaan ilaahay ka barayaa hadii ilaahay wax uga aqbalayo aamiin inta waa weyn ee dalka baabiyeenaysa dalka iyo dadka salaayada hor kacaysay ilaahay ka qabto ilaahay ka qabto aamiin waxaan leeyahay fariga awlba dowladdu way ka maqnayd horumarku waa ka maqnaa waxa laale maanta iyadoo dagaal ka socdo horumar loo keenaya ma jirto wax dhaqaale loo soo sidaa ma jirto abar jalo tashada abar jalo ha noqonina abar jalo loo jira abar jalo waa jiraa dulaar oo istaba ka jira abar jalo loo jira oo qofka loo raaraa ha noqonina abar jalo loo jiray way fudud oo guriga way shaqo qaadataa ha noqonina maanta anigu tiinaha sarabtii naga dhibatay in hadal haysa la ama hayo intii naga dhibatay kalaalkiisu qoral keenay ka hayn inay idiraga cid ina hadalaysa lama hayo oo la ilaahay ha u naxariisto ubadkoodii cid taakulaynaysa lama hayo hooyadkoo cid taakulaynaysa lama hayo maanta cidda nool waa cidda nool baa talinaysa cidda marrow tala doontana waa cidda nool waxaan ugu baaqayaa ugu dambeyn dadkayga iyo dadkayga arodayga oo ahay dagaalkaasi inuu xaaraan yahay baqdac yahay idii aanay ku soo socon jiida hore inay iskaga baxaan ilaahay ay ka baqaan dhiigga dhulbaata way naga xaaraan dhiigga dhulbaatana dhiigga ishaaq waa ka xaaraan wixii hore jahaad bay ku jireen dhulkoodii baa lagu soo duulay la haystay lagu waxa weeye xoog baa la doonaya in lagu maamulo inaguwa siya daarood baa nasiya daroona maamuli meesha waa la dagaalanay ninkii shalay aynu diidna maamuli meeshi aynu la dagaalanay dowladdiisi aynu diidnay maanta xoog baanu kugu maamulaynaa ilaahayna yeeli maayaan iyaguna yeeli maayaan iyagu way saxsan yihiin wadadii saxaabay ku taagan yihiin nin kastaabaa yidhaaho dhaqaalaad ku qaadataa dhaqaalaa lagugu siiya waxaanaba ka cadeynaya inaan nin dulbahata aanan ishaqo anaba garaya adeertaanaba taa qiraya inaanay jirin inaanay jirin baa ulaahay o billaahay o tullaahay ninka kastoo habar jalo codii soo duba ama ayla soo hadla waxa leeyaha habar jalo dhaqaalaad siisatay ama wakaaso wakaa in dulbahato dhaqaala igu siisa oo itaqaana oo waxa weeye ila soo xidhiidaa ma jirto sax annaa ilama hadlay ina lama soo hadlaa laakiin waxaan ka hadlayaa cadaaladiiyo teesideediiya sax maanta ninkii hadimo taliyow adigaa u halisa nacam ninkii hadimo taliyow adigaa u halisa waxaa u cadeynay dowladdu inay dabada ka wado waxa u halisa ciid kaa raxmado adeerkaya ayaa ciidanka meegaag la haysta dahaaka ciidanka meegaag la agtii jooga ka haysta ciid kaa raxmad baa haysta kii ugu yaraa ilba kaaye adeerow war ninkii adi sababaaanu wada joognay nasabka ahaa ninkaasi horta waa nin maxaa loo ibraahim buu ahaa soomaa ala gobsana ilaahay mujrimka inakain ka dhigay ibraahimna inakain ka dhigay ayaa cadaaliya wallaahi wabillaahi watullaahi ninka nasabsan inaan hooyo dhalin waa nasab nasab dhalay cadaawanka in la yidhaha inaan nasab u ahaa dhintay ilaahay oo naxariistay oo cooda le ku dhintay fogaashkii dishay marka ilmakaahin saddex baa ku dhintay dagaaladii ku dhintay imikana wuxuu doonaya kuwa kale inay dagaalada kale ku dhintaan dagaalada kale inay ku dhintaan bay doonaya ciidanka meegaag la hayso ciidanka meegaagna farax jufeed iyo siciidkaahin axmed baa haysta ilaahay waxaan ka baryayaa siciidkaahin inay dhulbaanta qabto ilaahay baan ka baryaya sax
إن أنا قلت له الله سبحانه إسقاط محمود وفيصل عبد البوتين لو قال يعطيه أي تقال غادان أزاي تقال غادان هو أزاي تقال غادان إلهي وحكبر هي إن أنا قلت له الله سبحانه إسقاط ربان تايو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وجاي والله ويس الله محوك الشقينا يا نبض إلهي هو نوده إلهي هو نوده الحمد لله رب العالمين الحمد لله إلهي ما أدري وين أنا واحد واحد دقيشتي نكي مخوها كوميشن كايشتي غير راح نكي أولا يا إيمي قحل لي أنا واحد دقيشتي صح ليو وحان لي أصلح ها فلا أدير وكركري محمد بولي وحقها لي وحان إيا هبرت عربي كوري وحان إلى هذا وحان لي أصلح een dibuug baa mi ka soo qaatay xabar jaala gabigeediba oo aan qorayaa oo imka ee diyaara xabar jaalo horta kelmadda aan ka yaabay waxa weeyaan een xabar jaalo waxa ay luqadda ay ku hadlayso waa Soomaaliland anaga aan leh een waxay ku hadlaysaa een ma xabar jaala lagu soo duulay ee waxa weeyaan Soomaaliland baa lagu soo duulay marka anaga u dhimanayno annaga u dagaalamayna waxan riyaraaca waxan kaga yaabay wixii tuulada yareed ee 2011kii xoog lagu sameeyay ee laashagaashan tiknikan ku xor ee ku dejinayna ayuu wuxuu ku leeyahay guryihii baa la gubay oo magaaladii baa la gubay oo tuulada yareed waxan garan waayay waxan garan waayay markuu la eeyay mashaakilada la gubay waraadigu soo digay mashaakilada burburinayay xilliga aad weliba dadka ka rabaysay tan labaad waxaan garan waayay rasaarood biyo la ilaaw madaaficdii shideedda bilood lagu qaraacayay caruurtii ma dhaqtay xataa waxyaalaha ka xaaraanta aan dhaktar la qaraacayay siimka dagaalkii haddii dib ugu yeero noqono oo aan jeclayn xilligii civil war-kii soomaaliya siyaad barre dowladdiisii dee ciidankii soomaaliya iskuulaadka iyo dhakhtarada ee meelaha lama duqan jirin waxa iyagoo sideedii u dhisan dhakhtaradu iskuulaadka iyadoo sidoodii u dhisan ayay dowladdu proportay waxaan garan waayay ma ficiil la dhacayay dhakhtarka ma ficiil sariiraha la dhacayay ma ficiil la dhacayay gudmaaratay meelihii ay dadku isku soo ururayeen kuwaas meelay dadka ahayn wax bilcaqle xumada mid kale waxaan la yaabay aniga oo reerkayga markii horeba la yaabsanaa garxaj soo jeeda waxaan xayawaanka ee baa siyaasadda ee jilicsada ee kanaasulku ku jira ee ciida guraya arniyo meeshan khalaas garxaj iskan oo aan ishaysanora af kumbin lixyada lixa xabaad sheegtay lixa xanaad dalka in laga qabto waa waajib lixa suuq maraamaba jira in suuqa la geeyo oo lagu eego boola daawada mooyaane horta ninkan lixa xabaad sheegtay baaba khaldanba inaad qoreyo iyo shimbiro iyo aynu sheeganahayd kuwaas aad duuduulo oo karaha waxaba iga sii daranba habar jeclaaba iga sii daranba iga sii nacasaysan habar jeclo waxaan arkay nimba ninku ka sii nacasaysan yahay ka soo cusan yahay baa frontlineka ku jira xaqiiq markaan eego dubow adiga iyo intiina iyo wadaadkan ma ka hadlaye iyo in yaroo kale ka hadasha baraha oo nilayaa maxamed kismaaye iyo nimankiinaasu baaba maanta wax nool nool aan arkayaa oo le war dadkayagiyo war waa la gogubaya war waana war iska ilaaliya war qaydanaya laakiin inkastoo laydinka xoog weeyahayo doqonkiini uu ku haysto doqonkiini uu dowlad haysto doqonkiini uu dagaal u jeedo marka waxaan anigu isleahay qofkii baxay waxay ninkii baxayee dhaca casaada dadkani maarkan inay baxayaan oo maanta taariikh xun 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 ay habar jeclo ay gelayso oo taariikhdaasina waa mid aymiga ay gacanta rabaan inay ku waa gacanrimis ay ku samaynayaan waxana iska cad qof kastaba waxay caddahay luuqadan ay ku hadlayaan ma aha luuqad ay leeyihiin habar jeclaa lagu soo duulay waa waxa weeyaan waa luuqad
تي أحد 94 كي هو تي كسي هوريسي وبروح على ولاية ما هذه المسؤولية تك حق علي وتك أنت عليك دولة بالشتي ما مول بالسماستي ما مول كي هدي وهنا واي دك وهنا واي ملا فعلا دعي تفك كلا قيبي طب يالك كلا قيبي نعيك كلا قيبي أدو بيل بات كته أنا رومي مريس كبريسك وعروب تاري دك كيني يوم الدين أدو نحدي مثل كلا وحنا ليا لو تبرش عين المركن أي أوك أماتي ومركي هو رئيسي سياسيين تعبرش على سلاطين تودي أفكو سوتاعين أو عايان أو أي ماجيان ولما كي ماجي هو كلا ها قعدت قبل أي إلى هاي كورتشوك سدا وحبت كدعية وحلا وها استعنا ونبت جليو أتبر مين كان وحار دكتور وحلا قبري ونبت جليو أتوم كوه على ما أرن من نبتجري الدينية. بركا وحويان أنا وحنا سلاعي. أرتا نسيب دروا حقود عليه حبرت على آدي آد فلحن. بحي دتك مركا وربا وحبا لقويرة تلمال على وحاسين ساسين ما أنت وحنا قتي أو كلار أو كلار المبرشين أو كلار أو كلار ما أنت حبرت على. بروح جريه جرد ربا كود مني. هدي ما أنت الله عين. سيتيت بقول أونين أما كنن أوسع المصابة قرلو بفردية أو واقوة أو هكو ديواكا وحبابي مغولا إذو هلها نمكا دمشد ولا لقا يبسانيا ودينين لهيلي بلنين جواب بسيقو بردو داريي أو قندي عن كتيرا كوكيني كويري أنو فيمتو غي اسكرين كان عنايو أنو ما تقال لن يقانو وفر ما فر كلامر من يبان تقال لن يكرين حتى خوري قلو دي هو مايا من يبان قريو على شو يدي كلا صوبة هو مايا مرقا نعسني مالا انت عليك ما انت وحن كحو معي وليبو حال حاجاتي تنا حبرتش على عمر بيلك نعسني مالا وكرا فضمتعي إلا كاهينو إن سلمان قال كان إيه متك مربع متك كتير تبيتا إيه على دميرو الواحد كم غير راعي أرزاعو غير راعو غير راعو ومتك كاتب حبرش عليه حلو شيء وفضوطة وفضوطة بين لغو يقول بين وروح على لغو أقوم بيلات تبي وروح على لغو أقوم وروح على لغو يعني الخطأ عقابه ورد وياه يسرق دباؤه يا دوار وخذناك لكن منك ماذا حريت بين بين وحيه الجيسل لقى وده قرن قاها إن هذا روح مية بالسلطان سعيد إيج يسوق ما نكر وانير غير بريا ما أربعة كجاي سلطان حتى زين تعال موسى تعيشوري ها والله كونتي أرنتي وكذا عيون جاي وبل يا عيون كذا عي إيش ها عيون كذا عيو ده عنده شقي سواي وريه وديه مو شقي نيو ها وكارك لو ما رت برش كارك لو بخش كامر وكومر برايو ها وهي الثمانية يا تعيشون سياسي في كوس ثمانية سو ولا ما زين حك بديه هو حك دمبل سكفر بده ولين مك ساعة موسى حلا يا ما شفتوا عد كذا بقى يا نساء ما شفتوا عد ما إسكو هيستار ما شفتوا إيه إنا كودا موسى وحي كوريا والخدم تاعي ما شفتوا وعن نبا والله هنا ذاك واحد حلا يوا حلا هنا هو أما من راح وسار ذاك الشقينا يو دمير كيسو أوري أول بخش من كبلي أنا قلت هو فكر كي جيرا جابن أنا هو بسول ميجي يعني بحب أنا جاي جمع قريشان لكن أنا سومالي لابو كأنا أو من عيان كأنا حي أو أني معه إيشي سعطه إنت سو قرايا لكن نما كسياسي تودا أي سلاطين تود سعد موسى شف بول كي جريان ده واحد أنا كسيلة مركانين باعشان سيلانو إيجي وحكولي إنا ديرا وحكولي وانا لخياماين يايو وانا لكسو وان قادر نلبحان تيهاتو كورا ومال بكوبو في لها دين عقلات على صوت بيه لها أدين ونلبحان تيه ومبا أنا وشافا شيرك يجبرو ميدكالو حالي يابي حبرش علو حالي يابي نمكن حد ليو أوردن انتقال كنبا
ورهده شيكوين كيس عن مصان كلاتي ما دين عفكم ديرام دا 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 ورهده ده هسك عدل إنسان كهالايا مين ده كلمة حالايا بي قلبا هانتي محا عبرك عيوب كريا كنت غي سعي ونس باتك موسى سباعي بي ودتقين موسى عري ودتقين سوا ايه موسى عري ودتقين محا قبيلة ده كلاي ايه ساقع ay dibtii dibaatada ugu dhicay markaa adigu aad because adigu waxa aad raadinaysaa waxaan wax la waayay geelo dhiki waala bawduuda waxaad adigu raadinaysaa waa siyaasad waayay hadalku ay waayay hadalku tusaale iska maray nimanka waxay ku leeyihiin dalkan anaga ayaa leh dalkan anaga u dhimanayna dalkan waa dalkaygii cid li dadka kalaana waxay jeema gelin laakiin anagu abar jeclaataanahay ala ku dhimanay okay codimo la anu waxina la waxina u banoonaya aakhirta kala anu ugu baha ku haraya abtaada sheba ke ku soo harayna heroi bank gelin abti hodan kala chat ba chat ba kuurin khamri ba fiin dabadeedna halkaasana ay uryaami ku noqon maxay maxaa aakhirta ku soo haraya waad adeeg waxa uu yani barka ay ka hadlayaan oo dagaal maxaa laga faa'iideeyaa waddamaashiga kale dagaalkan aad gelaysaa dagaalkan aad gelaysaa ma dhulka ma qabad gelaysaa maya sootii adiga oo awood leha oo ciidan aha oo isbarro kula socday oo garxis kula socday oo arag kula socday oo afrax kula socday oo ciisha kula socday miyaa baalaha laga soo qabtay adiga oo iminka waayahay hadalkaba inuu hadalkaba ku jir hadalkaba soo afrax abu sheega ma jiidin dee afar meey ayaguna waxa weeyaan ay hartiye labadiiduba huwan iyo huwa baatiine dee iskala wallaahi rigeey iska day oo soobax soobax riyaraacu rigeey bariga inta madax rigeey bariga ma wadan wada soobax ma soobax bari wey ciidan ka inta mal inta kurta madaxa ka jirtid ee caadiyan sidii la gabar jacaydii hore loo yaqaanay khasaare iyo faa'iidaba way yaqaanaan dibnaanka taale laakiin mid gabar jacayle waxa soo baxday naa dad ku sidii arageera waxa meelaha lagu xuray ee daa naariga naariga ariga u siita waxaanay qabsada waruuxan iyo wallahi iyo bilaha tolayn kuwa shaba aan horumar ku dhigay ma maaha maaha atiyo ilaahay baan kugu dhaariyay waa maxamuud gole wuxuu war 1994 sifeedi ma had dagaal waa true story wayo dagaalku inaanu mabda lahayn oo meel u socdo iyo ka jeeda aanu lahayn waxaan loo socdaa imika eegabtiyo waxay yiraahdeen dad hurdaa la qaaday hadda ma aha salaamadu laga hadli maayo maxamed abakar waxa la gelinaya xuun iyo sareenka saacadii iska laga yeelay ya buur dhakay ma laga hadlay dagaalka meesha la gelinaya waa halka eeg u tibal riyaraac cid si wanaagsan u dhageyso wuxuu ka hadlaya muuse abakar iyo cumar ama cumar iyo reer yoonis iyo saacadii yoonis ka yeelay eeneer soo in la dagaal geliyo qorulugudiyo waxaan iyo laga hadmayo talaabo ma qaadi karo weyn uga burulugud nin salaamada uma dhaqaaqi karo ma dooma tin karo waayo woog yahay iraan is joogi kemaa yuxuudna asba inta aslo bilaad wasiila ba aslo qiime kan baraygan ma ku dagaal ka ku jira kuwa la yaalo ciidamada maaraysay Xisaab kubo meelageyo waxa weeyaan inta badan kuwa sheelasha lagu hayo kuwa crime ka galay kuwa dirka lagu hayo ayaa training ka loo soo siiya degdeg baa loo keenaa kuwa wax weey mad malaha cid malaha markii hore cuntay cunayo jeelashay ku jireen adama faantay ma kuwa aqoonta leh cilmiga la geliyay maraykanka ku faano awooda leh waa kuwa sawaarigna riday jooga ma eegin ingiriiska iyo waxay joogaan maxaa la yiraahdaa badda badweyn iyo bay fadhiya maraakiibta fadhiyaan iyo jarmalka iyo yacni meelo waaweyn waxay wax ku ridaan waa technology management frontline-ka xagga hore waxa la geeyaa maxaa la yiraahdaa albeestinka latin americanka loo soo wadaay baraysa laga dhigay madowga noosha ka dhacay waxaas lagu geliya hadda markaa muuse abakarka noocaas oo kale noqonaya olon waliba bluush baguushtooda yar ee aan nolol la garanayn ayaa dabka la gelinaya hadaba saati waxaan arkay waxaan dhegaystay isaga laftigiisa iyo meesha waa dabalaade waxaan dhegaystay ninkale yahdo
محمود عاشي ورقد بو قرية قبيل هذا لي ريرا هذا بو صورتي يعني مين هذا بو قرية وانين بأخرية وريكتا والله إنان وموسى موسى الحيودي ما ترني وش كبري موسى وحشاباني موسى وراح يا حقيقي يعني إن لله وإن لله يعني يعني واحد أركيس إن قرار كيس كاد كرنيلا ذا المرة تابتيه كرنيلا ذا وإني ما يبهدلين يونن وشقيا ما كان محمود حاشي حنا يا قبتي وإنك هي أقوي ما ده وانكاي ويي ماده وانكاي ويي ماده وانت انت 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 hata kulmiyo ahaayo mid casuu aha ha labada sida markay dhaceen ba iyaga iyo humushinaya iyo ugu yimaadeen kulmiye ha labadii ba way ka qaadeen hada dhageyso way ka qaadeen ha inta ku dagaalamay laha ee ku dagaalamay laha ayaa ilaahay wuxuu ku salida gurigiisi iyo abtiyashi ha bal ka war مركا وحويان اي عشان يروال الانسان اكيد بيت كان بيت الى حويان انا لله وانا اليه بيت الى هي بيت الى هي كشواي ومنك ابيدك كشواي ومنك دجان كيشي دلكي دجان كسبو لها دبك جري ورانا ودفع ركبتي والخوف كنت تروك مربوك يا ابو هي كو صبح بنتك هو هذا كذاب بنتك كذاب مركا غيرك يا ورجع له وحي حرني وقول له قول صح والله انا وحن فرحتك او سياسيين هم او قلنا لا اله الا الله وارنا قتبر لكن ما انت وحن اوغادي عيد هنا يجت شي لي اه انا وادليش وعكو في انا دلكي دغان كيجي بان دب جليلي وارن دكي جي بان كمين ان دب جليلي نعم حد عدي لا يقدر دري هاي وانا جا تناسل يلا نغا دايت وارن اكزاكتلي وحن اوغاي حتى وفرفري حتى ila no khasaare gelkayo dadka ila min dagaalada baan hayo xabad imay tabaano wadran ay ilkee jibaatay adiga eedaday habayartay wee maxalay xurtayada uu guriyaha ayaga ayaa burburaya marka wax way dagaal la horan soo aragnay waxa way horay oo waxaan ii waqti bay gelayaan intii lagu walaa xabad aduna afnoo shaqbaalo iska soo laakiin wali iimaani sooran أنا أعرف أن نمك السيدة سعد مصاو شقيستا ونمك محمد أبو كر ها دو وباستريتا هاي سعد موسى إنا المدبر كوشرية سعد موسى إجبه محالي على سبقرون مرة بان هنا دب جليان مرة بان هنا تقوش على دب كوشيدان نعم مرة بان هنا قبيلة دب كوشيدان نعم هاتين دب كوشيدان سبقرون عيشة سكوب دراية وحبتا وشوقين يا بحاشا صح لأن كان كلا بني يجين يا وقال كاني محمد أبو كر كلفت جيسا ها موسى أبو كر قلني موسى قلني دقال قولي يسوي والله يا أخي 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 وال
وبركات بقى لقوا رامي واي هبري قدر اسمه يقول انا سوف بياسين شرطي دفاق دق قحوتيو سوء عرارة يو سوء قحي فرد ما تشو تشكر وارحة قد نقشي سوما ناني منو فير داهير بايري قهيد باقا بحدا موقتي دانو لقص بستو قريع قيد قهيد ما قوي كرتان بالكور والله باقول هدبور عالي نقص وصارة دبلكور وحرورتي ما حرورتي ما تورت المسلطة ووحي هيد مبدئي وقت خايد وقيت ها اه قهيد لقى مقوين كربيان وحين دقان هين مدقى كرام مركا من تمن عيالة دلي تمن عيالة من ابطيه ودلي عقد دي مقران اسا شان لترقادة هين انتو بارتنك كنو فطيبو من تليفون كان لقى موقتي حقا فرقة لهيد هايه دبت مقالات وكل وريقي وقيسيس وقيسيس بول ايه الورنجل وحن وقيسين ايه ارورت واقع سيادو بريين عن عريش ير كتاقين ايه وان عرورت بريسك وقصو صارو ودين بنت يكون هنجري برعام كرايسا دبا ديتو قوريقي سي كاربين كي النابال كي يوحي الرنجرم كرايسا ايه بمبوين بو سوقات ايه نمدي سي بو صفا هايه يا سيدي أصلا لو قلت سيدي بتو نكاسا بلابي أريد ده يركي يريدي تقول ده إيه وقتها وروي أنا وين أنا وين على روي يا بسنا هاي وحن كي يا بسنا هاي خير كبا إنه كون بحبرش على وحيل تا ما واحد بدك كده هذي عني سينو وتاريخ هارة هارة شيخ بشير وتاريخ هارة يا دلي شيخ بشير يا دلي شيخ بشير يا دلي يا ده الشيء أي ده يا دلي عوان نبدأ iminka mid oday kaliye id ku harsana ee mushaadka waa ee waa shiray u buuxa dowladda shaqo kuwa cado isagaaba ee ay maartay xanuunkiisu waa la liitaba laakiin wax ka tabeeya ma ku yar yar ila la diba baxsada ila barto ci mid yar idii soo galaydi nig ha herti horeni ka herti war herti ka yara kala miyada araga isna la yiraahdo een isna la yiraahdo een مريل مريل يا مريل يا ها ده مريل وانا ما كنت بحصل لك يا نكا الله يراه ضوء يا نمنوها استغنى الضوء ها مريل دي سوق علي باب حصل لك مريل دي سوق علي او فرد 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 الباب حصل لك يا فرد الله نمنك انت كالي انت كالي باب كيس انت كالي ويكو ديسي انت كالي نعايد من او نعاس او قرحاجسي قرحاجسي كوشري نكونا هدو درس كي صنعون ده إلى هنا وحمصية سموكي إذن كل انتا ياكو عاصية إمنك وحان إبو وحان إبو وحان أنا وحان سيدي وتاريخ دي نقل الربيين وتاريخ دي وقت عنين الصومرين وتاريخ دي السوقات الكبرين وايو لغمي horta intan oo kale waa laga banaa baxaa oo gacmaha la iskabsada oo kullu suuqba du dhimanaysay in ka tuulo ila digma laga soo baxo la ilaado waran u dagaal ma doonayno mid kale maanta hadii aan la bixin ee la soo bixin oo la is abaabulin maanta muusay kaalmahay dowladdu ma jirto nidaam ma jirto niyad dowladdu waa niyad iyo iyo marka iyo kalsoonida labadiiba meeshii way ka baxeen marka maanta hadii aanan awar jeclo inta idigu isqabsada hal ugu yiraahdo waan fahmi karayaa luqadaas anaga soo bartay dadka inta badan xaq iyo xuquuqda ku hadla waxyaalaan laba mid baa lagu oranaya marka siyaasadda isku qabsata aqoon ay ku oranayaan ma maqdishaad nagu wadaa waa waxay daashaday halkaan lagu wax ka noqo maxamed xabar maxay yaala dadkaas yaala waa qodob qodobka labaad marka intaas ku soo waatay waxay bilaacday inay rux exact wallahi ina wax kale la yoodo adeeg aqliga war aqligooda si fiican baan wax war duwan baan iga yaala maxaa kalmadaha ay oranayaan waxa taa intaas uu gud bad oranayaa intaa ay oranay wax kale inde demiyo oranaya ma intee buu ku socdaya wallahi ina wax kale ma yaqaanin de wax kale ma yaqaanan markaan waxaan sidii nimankan ee dul baahantana nabad baan rubnaa waxaanan rubnaa xabar bay nagu noqonaysaa wallaahi waxay wax weyn kalmadaha aan ka wa shukiyo nimankan dul baahantana waxaan ay soo dirayaan
ومعجزه انو دحايس ويهان ونعدل انو سو دحاي دونتا واخا ويهان نيم ماله ولبا كوابينيا كوابينيا وعروتو دي عيال كو دعيارسينيا او ربا انو هلكا اسكا باشالو او كلا ولا ورنبا بان كربا او ولبا كاحلو بدن او واخ خايسو هو بايتو ما سي اورا عين او هادا بريايا ek tabeen la hayni ku tagal waayaqaana hindoo tagal ku xamiyay nimbadin ku u kan nabad jecel waani ka tagalka yaqaana hadaan waabar jecel waxaan soo jeeday tagalka oo taqaan laakiin walaalayn.